waxaanu wanaagsan idin laanti mudada wadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka telefishanka SBC magacaygu waa Nafisa Cabdullaahi qornay qodobada warkeena ugu waweynaa waxa kamida roobkii Muqdisho ka taay oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka danyarta ee magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka oo dhagax dhigay dib u dhiska wasaaradaha cadaalada iyo diinta مشرح حلبان أحمد علي فارح والقصو دويي مقالدة قروي بنام بحيو كدنا مدحوينها فرانسيسكو وكدا عيدالك انتونوسيا قضبادة سيكو وكلا داوان دونتاني تسعيب وركينا عالم كوبرسي قد الروح يسيسا إما كان هو وركي أو في الصن روبكي كدا عي مقدشو هيا سامين حوغان كويا شاي داتكا دان يرتاها كنول مقالدة مقدشو sidoo warkaasina ugu sii eegaya wariyaheena Cabdullaahi Sheekh Doon waa saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka daa magaalada Muqdisho halkan waa xaafada Siigaale oo ka tirsan degmada Hodan waxaana halkan degan dad u badan danyar waxaana guryahooda buux dhaafiyay biyo u dhigay raxmada Eebe qaar ka mid ah dadka xaafadan oo SBC la hadlay ayaa ka waramay dhibka ay qabaan iyo saameynta uu ku yeeshay roobabkii xalay ka daa magaalada Muqdisho sababtoo ay gurigeena dhinacaan u jira roob yar haduu bilaabo laamiga ma soo gudbi karno laamigan muddu saan yahay laba sano saddex sano waa ku dhawda wax laga qabtana male marka dad muslimiin aan nahay soomaaliye ugandees ma nihin in wax noola qabtaan rabnaa anaga in jidkan wax laga qabto in jidkan hadii la dhisi waayo hataa in kaasa buunda hataa nolo saaro ku gudbin sababtoo baahiyan u qabnaa laamiga dhinacaas magaalada jirto waxaan rabnaa maxay ahayday ka soo adeegan ciyaalkii jaamacaday jiraan iskoolada jiraan gadaashooda roob ay imaaday si ay ku soo gudbaan mal ilaa roobkaas uu feeray dhinacaas ay ku xayiran yihiin ciyaalkay dan kuma jirta marka in loo dhiso jidkan wax noola qabto si dadnimo ku jirto soomaalinimo ku jirto dowladnimo ku jirto in noolagu dhisaan rabnaa si degdeg aqabada waxay tahay xaqabtir la'aana ku jirta meesha looma hagar bixin jidkan si sax ah looma dhisin laqdaba ilaablaab iyo waxa ku jira luqaafa meesha taal si sax ah dad daacad ah loo dhiibo dhulka oo dhiso inkastoo wax dhimasho aan la gaarin haddana waxa loo baahan yahay maamulka degmada Hodan inta shaqada kule inay macnaha ugu gaaraan dadweynaha ku dhagan degmada Hodan xagga galaashida u jeedaan waa wartii biya Siigaale meeshaasi waa masaajidkii oo aan dayac tirin muddo 3 sano ah waxa uu laayay waxaa degan shacab fara badan oo deegaan ku ah oo caruur leh oo maati leh oo waayeel leh oo mar alaale iyo markii roobku uu ka da'o aanay u soo gurmanaynin maamulka degmada Hodan waxaa xaalay roobkan Ilaahay keenay ayaan ku mahadinina carshiga uumay todobada samo uumay nimcadan keenay ayaan ku xamdinina Allahas ayaa mahad u sugnaatay cid kale u sugnaato ma leh quwaddana Ilaahay baa iska leh intaan gal waxaanu sameeyay wax la'aan dadka oo boobaraatigay alaabtoodii hantidoodii ilaa iskool Hodan ilaa gadigaas Axmeguray waxa ku duugan siiyo hortiisa ilaa beerta dadka saaran oran ilaa iskool Hodan ilaa hadda gurigaan ku tilmaamayay oo saaran Shiicali hotelka Shiicali ayaa saaran guriga hadda ay hor duubeysid dadkana degan yihiin waa soo dhan dhibaato saayay qabaan markaan kaaga hadlo noloshooda iyo qoytuliyoonkooda waxa darbay soo dhaqdaan waxay soo dhaqdaan dadka waxay u shaqeeyaan dhar ay soo dhaqaan baahida aan qabno waxa waa biyahan laamiga in laga dhiso sida wariyiga loo dhisay loo dhiso kanaal hoos laga marsiiyo ay biyaha barta ku shubaan iyo warta tumbulq la dhahayo oo la saaro matoorka in matoor la saaro Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon warbaahinta SBC Muqdisho Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka ayaa dhagax dhigay dib u dhiska wasaaradaha cadaalada iyo diinta Ra'iisul Wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaalada oo qaabti arrimaha diinta ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumadda dhismaha xarumihii hay'adaha dawladda ee ku burburay dagaalada Mudane Mahdi ayaa sheegay in labada wasaaradood ay muhiimad weyn u leeyihiin dalka una mahad celiyay cid walba gacan ka geysatay dib u dhiskooda waxaan maanta farxad weyn ah inaan dhagax dhignay dib u dhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaalada iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn
wada degan dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba waji ka kooban ka koobaad ee aasaasiga ah ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan gacmaheena wax ku qabsano barnaamijka xilqaan ee madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo ay wasiiradu hoggaaminayaan iyo laba kaalmada ama taageerada ay dawladda aan saaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan marka waa dibadda yaatirkiya dibudhiska wasaaradaha dawladda iyo hay'adaha dawladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa waa laba wasaaradood oo aasaasi ah mid ka mas'uul tahay siyaasadii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dawladda federaalka Soomaaliya wasaarada kalena ay ka mas'uul tahay diintii iyo arrimihii diinta awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta isku xidhkiiba iyadoo aynu ognahay muhiimadda maadaama shacabweyne islaam aynu nahay ay diinta in aynu xoojinaa tarbiyadeeda xoojinaa aqoonteeda xoojinaa dalkeenna ahmiyad weyn ay u leedahay marka waxaan leeyahay wasiirka cadaaladda iyo wasiirka diinta iyo awqaafta labadaba hambalyo shaqaalaha wasaaradda dhammaantii waa ugu hambalyeynayaa aynu gacmaheenna dalkeenna ku dhisanno waan hubaa shaqaalaha wasaaraddu inay qaybta kaga aadan barnaamijka xilqaan ay kaga geysan doonaan wasiirada ka mas'uulah iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wixii kaltan ah sida ay shaqaaluhu u soo kala gelayaan waa mahadsan tihiin guul baan noo rajaynayaa waxay noo xigi doontaa insha Allah inagoo xariga ka jirna marka la dayactirku dhammaystirmo iyo dib u dhisku oo la isticmaalo oo shaqooyinkii loo baahnaa labada wasaaradood ay qaranka u hayeen laga fuliyo halkan oo goob weyn oo taariikh ah Nafsi Cabdullaahi Qorne warbaahinta SBC magaalada Muqdisho kulan lagu taageeray musharax xildhibaan xirsi jaamac gaani ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo sidoo warkaasi nagu sii eegaya wariyaha Cabdiqaadir Yasiin Washington shirkan ay beesha urtable gaar ahaan reer Ahmed ay ku yeesheen magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxay ku taageereen ayaa waxay taageero ugu muujiyeen xirsi jaamac gaani oo u sharaxan xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya kulan kale oo ay ka soo qayb galeen nabadoono waxgarad aqoonyahanno siyaasiyiin iyo dhalinyaro ayaa dhammaantood waxay isku raaceen soo dhaweynta iyo taageerida musharax xirsi jaamac gaani arintan reer axmed markii loo soo dhaadhaco reer axmed waxyaalo badan baa ka dhaxeeya gabadhii waan maqlay oo waa la bixiyey allah u anfaco ugama xumi nima walaalaheena ha la siiyo ayaguba iska qatanaa annaguna hadda walaalayaalow weligana ma aanan qaban waxaan rabnaa maanta in nala ku sharafaan rabnaa waxa weeye midda kale magaca un baan qaadanaynaa ma ahaane ninkaani haddii maaragtay ninka anagu aan rabno ilaahay kusoo ku guuleeyo anka ma ahan mid yacni reer ku koobnaanaya ma aha waa xildhibaan reer axmed waa reer fuqudris waa awrtablu matalaya waa isgaranaynaayo meeshaan waxaa fadhiya xarigii labada xarig oo awrtablu wuxuu qaybsan jiray xarig ka mid ah meeshaan fadhiya ma aha reer axmed keliya fuqudris keliyana ma aha waa ilaa muuse ibraahin buu fadhiyaa codsiga reer maxamed maxamuud maanta ay jeesanaya reer maxamuud weyne ay jeesanayaana ka guud ahaan xariggaasa laga codsanaya reer maxamuud weyne waxaan qabaa haddii maaragtay ay niman reer axmed ay yihiin dhowr xaaladoodba malakeen in ay mudan yihiin number one waxa weeye dee waa jifo reer axmed oo aan weli xilka qaban qodobka labaad waxa weeye sidaan tuhmaya ninka ay wadaan oo musharaxa ay waa nin siduu u sheegay maxamed nuur nin muuqaal awrtable ma garanaysaa awrtable aan reer maxamuud weyne kukoobnayn awrtable wax uga soo qaban kara dowladdaas haddii la eego xilal kusoo qabtay ama haddii la eego collectionskiisa marka arrimahaas oo dhan markii la fiiriyo waxaan qabaa inaynu tolnimada maaragtay aynu tolnimadeenna ku ilaalino oo ku xafidno aynu u baahannahay kolay haaway anagu waxaan oranaynaa ninkaa nin fiican buu ahaa kolay waxaan isleeyahay ninka hadda sharxan waa xirsi jaamac gaani soo xirsi jaamac gaani waa soo dhoweynaynaa aad iyo aad baa usoo dhoweynaynaa wuuna istaahilaa waana u qalmaa xirsi jaamac gaani waa nin ehelkan ka dhashay ehelkan la walaalaa
in wax la siiyo mudan in lagu soo dhaweeyo mudan in lagu sharfo mudan ee waa ku soo dhaweeyneena eelkiis ku soo dhow waan leenahay eelka iyo eelka iyo tolka iyo walaalaha waa meesha fadhiya waa kugu soo dhaweeyneena waa la doonayna qoys ahaan oo aqbalnay qof ahaan shakhsiyadiisa iyo dadnimadiisa iyo aayatinkiisa iyo aqoonta aan u leenahay waan la waan aqbalnay waan ku kalsoonahay ilaahay waa nagu guuleynaya anoo baahanahay anaa ka daayira ahaan shakhsi waxtar leh dhalinyarada wax way wax la qabta totalkiisa iyo deegaankiisana ku soo laabta anaa noqon xilibaan waxa way meesha bulshada ka raasada ninkii waxtar la soo saaray leeyahay xirsi aad baan u soo dhaweynaya reer maxamuud weyn arintoodu waa soo dhaweynaya waxaan leeyahay ha loo arreendayo ha la fiiriyo meesha wax ku jirto wax aan siinno baan leeyahay aynu siinno maadaama ninka meesha doonahayana la ammaanayo ammaantiisa la ysku raacay ayaguna ay mudan yihiin aynu siinno baan leeyahay weliba anigu maxamuud ahaan doorkii anigu aan ku lahaa waa idin siiyey baan leeyahay waa idin siiyey waa shaksi ahaantayda maxamuud haddaan ahay waa idin siiyey aniga iyo ciddii ilaa hadafa iyo ciddii ila mid ah waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa xisi jaamac gaani keerkuu ka dhashay keerkuu ka dhashay waa soo dhaweynaynaa soo dhaweynaynaa waa gurigu ka dhashay waa raggu la dhashay waa raggu ka dhashay wixii khayr uu jiro allaha siiyaan leeyahay wixii khayr uu jiro allaha siiyo mas-adiya aan khayrba uu jiro ama loo carfin maslaxadiisa meel kale allaha ka siiyo intaasaan kaga baxa Cabdulqaadir Washington S B C Galkacyo musharax xildhibaan cabdifataax maxamed suugleh ayaa kulan la yeeshay dhallinyarada magaalada galkacyo sida warkaasi marka laynagu sii faahfaahinayo wariyaheena cabdiqaadir yaasin washington wasaaradda xildhibaan dowladda federaalka soomaaliya cabdifataax maxamed suugleh ayaa xafladan cad sharafta ahayd waxaa u qabtay dhallinyarada iyo haweenka magaalada galkacyo ee xarunta gobolka mudug munaasabadda cad sharafta ahayd ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey musharax xildhibaan dowladda federaalka soomaaliya cabdifataax maxamed suugleh intaan gobolka joogay markasta waxaan ka shaqaynaynay horumarintiisa haddana waxaan rabaa inaan dhankaasi federaalka aado oo aan u sharaxanahay inaan noqdo xubin baarlamaan haddaad garab istaagtaan waxaan hadda damacsanahay haddii aanan ka hela garab inaan isku taago inaan noqdo xubin ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ee baarlamaanka 11aad ee soo socda insha allah waxaan ahay nin fahamsan walwalka ay ku hayso arrintaas dhalintu oo waa iyada aan dhalinyarada si gaara u taarget gareeya caawa waxaan isleeyahay maanta waxaan u baahannahay dhalinyarada dareenkooda si dhaba in loo fahmo dhalintu waxay yihiin 77% shacabka soomaaliyeed waa fursad weyn oo u baahan in xoogaas cusub la jiheeyo shaqo loo abuuro dalkana ay wax ka dhisaan mudanayaal mar weyn dalka soomaaliya maanta uu marayaa marxalad kala guura waxaan dhismayaa dowladnimo cusub adduunkii u aqoonsaday soomaaliya waxaa la soo saarayaa khayraadka dalka oo dhallinyaradu ay ka helayaan fursado shaqo oo ballaaran mustaqbalkiinu aad buu u fiican yahay insha allah hadduusan xumaan maamulka iyo dowladda soo socota dhinaca kale dhallinyaradii iyo haweenkii kasoo qayb galay cad sharafta ayaa taageeray musharax xildhibaan cabdifataax maxamed suugle iyagoona soo dhaweeyey waxaan soo dhaweynayaa cabdifataax maxamed suugle waxaan leeyahay cabdifataax soo dhawo waan ku mahadcelinaynaa casumaadana noo samaysay oo quruxda badan waana kuu ducaynaynaa kugu ducaynaynaa waxaad soo doonatay waa xil waxaad ugu soo istaagtay waxaad isu aragtay inaad ka bixi kartid annagana aadna matali kartid waan kaaga mahadcelinaynaa intaasoo milyan oo ummad ah baan kafiil ka noqonayaaba guul ah marka ilaahay idankiisa isagaan ku weydiinaynaa ilaahay subxaana watacaala aha inuu kugu guureeyo waxyaabaha berri insha allahu haddii ilaahay uu u garto inuu musharax cabdifataax uu inuu ku metaro golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya runtii waxyaabihii aynu u baahnayn ama waxyaabaha maankeena ka guuxaya inaynu caawa kala sheekaysano qof walbana runtii taladiisa waa loo baahan yahay waana muhim waxaan u baahannahay runtii inaynu garab istaagno
maxay tahay sababta aan anigu u taageeray cabdita anigu waxaan u taageerayaa anigaga anigu waxaan u taageerayaa cabdita waa kiigsigeyga oo kale anigu waxaan ahay qof daljooga halkaana dalkaana ku dhashay kusoo koray wax kusoo bartay ka shaqeeya laakiin dowladda inta badan waxaa ku jira 80% xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxweyneyaasha waa dad dibadjooga isla sababtaas ayaa ninkan idinka codsanaya inaad taageertaan cabdifitaax hadde xogtiisa oo infidensiya waa haynaa nin baa wixii saaxiibka intaa meesha fadhinaya waa markii labaad xafladiisa aan kasoo qayb galay wani ninkan aad dabay dhex muuqatay marka waxaan fiiri dhallinyaradoo dhan baa anagu sidaas iyo haldoor iyo dadka miimka uga dhex muuqdaan balse haddii ilaahay ku leeyahay ma ahan haddii ilaahay ku leeyahay inaan si gaar ama wax gaar iyo businesskiisa si wax gaar nagoo dhexeeyaan codkeenna ma siina waxii dhibaankii noo shaqayn lahay gacmaha kor u taagno haddaba qaar badan baa raali kahayn baa maraynaya gacmaha ay tusa haddii annaga aan dooranayno gobolkeenna mudug codkii aan siin lahayn cabdifataax cabdifataax u malay meel dhaqaale inuu ka raadinayo alxamdulillah wuu haysta wax ku filan laakiin wuxuu raadinayaa isbeddel inuu keeno ilaahay waxaan uga rajaynayaa cabdifataax maxamed sugule hadduu kheyr u yahay ilaahay inuu u fududeeyo insha allah waxaan rajaynayaa inuu guulaysta hadii ilaahay yiraahdo xildhibaan uu kusoo dhoweynayaa safarkaaga ilaahay kugu guuleeyo aan u ducayno dhallinyaradana waxaan mar kale ku celinayaa ergada dadka ugu badan lasinaya waa dhallinyaro inay raadsadaan insha allah cabdulqaadir washington warbaahinta s b c gaalkacyo gudoomiyaha gobolka gabiile ayaa magaalada wajaale kaga qayb galay munaasibadii maamulka wajaale kusoo bandhigayeen waxqabadkooda sida warkaasi nagu sii eegayo wariyaheena maxamed wadiin barasaabka gobolka gabiley iyo duqa degmada gabiley ayaa maanta magaalada wajaale kaga qayb galay munaasibad ballaaran oo maamulka magaalo ganacsiyeedka wajaale kusoo bandhigayeen waxqabadkii u hirgalay boqolkii cishey u horreeyey ee ay majaraha u hayeen maamulka magaalada wajaale munaasibadan oo ka qabsoontay wajaale ayaa si harsaraa loo soo agaasimay waxaana kasoo qayb galay ganacsatada odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada wajaale maamulka wajaale ayaa sheegay in ujeedka munaasibadani ay tahay isla xisaabtan bulshada iyo maamulka ah si kor loogu qaado wada shaqaynta kala dhexaysa maamulka iyo bulshada magaalada wajaale si kor loogu qaado bilicda magaaladaasi ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey waxqabadkoogii u qabsoomay boqolkii cishey u horreeyey intii ay majaraha maamulka wajaale u hayeen gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka magaalada wajaale waxaana yidhaahdeen in aad nala xisaabtantaan cashuur ahaan dhaqan ahaan waxqabad ahaan muhiim ahaan inaad nala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen xaq baad noogu leedihiin maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaashii xaqa u lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee wax loo qabanayay xaq baa la noogu leeyahay in la yidhaahdo maanta maxaad qabateen waxyaaluhu noo qabsoomay boqolka cisho waxaa ugu horeeya caafimaadka oo cisbitaalka uga jaalo maalintaanu nimid iyo maanta siduu yahay waa laba kala duwan waxaanu u nimid cagafdii xabaalaha oo intay dayacan tahay meel taalla bilaabeyteriya shan qasaboo haydaroolina ay qarxeen lambarwo waxaanu sameynay inaanu cagafdii dayac tirno boqol cisho ka hor sidan hoolkan kaga ballan qaaday ee aanu nidi waxaan noqon doonaa maamul awarkoodka xidhan doonaa waxaa noo suurto gashay oon ololaha nadaafadda maalinta khamiista toddobaad kasta aan u qorshayno maalin olole oo nadaafadeed inay noqoto waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaanu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha kaasoo inagu hayay dhibaato aad u weyn ololaya waxaanu doonanaa inaad taa nagala qayb qaadataan innagoo gacmahaysaysana oo isku duuban duqa degmada gabiley maxamed aamiin cumar cabdi iyo barasaabka gobolka gabiley cabdikariin aadan xaaji diiriye ayaa geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay waxaana yidhaahdeen maamulka wax weeye lala shaqeeyo oo la berberjoogay uu baahan nahay waxaanu doonaynaa annagoo runtii maamulkana kaashanana magaalada wajaale intaa ishu ku dhacasee lagu ganacsanayo inaan meel ciida ama dhoobaba la arag doorka ugu weyn baanu ka qaadan doonaa waxaanu ku bixin doonaa laba kilomitir oo rooga
ayaanu deegaan ahaan runtii mashruuca kaga qayb qaadanaynaa. waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadka aad qabateen. ka aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyoodaynaa, waayo waxa weeyaan qofka in la qariyo maaha wuxuu qabanayo, waa in la sheegaa. waa maxamed cabdi cumar maxamed oo diin warbaahinta s b c gobolka gabli. musharax xildhibaan axmed faarax cali oo u sharaxay naqalka hoose ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada garowe, sidau warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena cabdiweli jaamac cagaarane. musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk soomaaliya axmed cali faarax ayaa lagu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee magaalada garow. musharaxa oo dadweyne badan ay ku sugayeen gegida diyaaradaha ee jeneraal maxamed abjir ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb galay odayaal dhaqameed, haween, xildhibaana iyo dhallinyaro, iyadoona soo dhaweynta musharaxa lagu soo bandhigay ciyaara dhaqameedka soomaalida. qaar ka mid a bulshadii ka qayb gashay soo dhaweynta musharaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa u rajeeyey guul. musharax axmed oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalk soomaaliya: waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntan aadka u diiran u quruxda badan lee isugu soo baxay rag iyo dumar. murashax axmed cali faarax, waxaan leeyahay soo dhawow mudane axmed cali faarax, soo dhawow ku soo dhawow dalkaagii hooyo. waxaan aad iyo aad waxa weya maanta ugu faraxsanahay sidoo kale ka soo qaybgalayaashan, ka soo qaybgalay xafladan. waxaan leeyahay wax weya guul iyo hambalyo ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo murashixii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca codka hel. maan raxiin halkan maxaan maanta isugu soo baxnay oo aanu airboorka garow u nimid. waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaan axmed cali xareed, xildhibaan soo dhawow soo dhawow soo dhawow baan leenahay. aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. reer buntland haddaan ahay lama kala harin, hooyooyinkii, odayaashii, cuqayshii, maanta wax kala hari ma jiraan. musharax xildhibaan axmed cali faarax ayaa dhankiisa u mahad celiyey bulshada ka qayb gashay soo dhaweyntiisa. aad iyo aad baan uga mahad celinayaa soo dhaweynta milgaha iyo maqaamka sare leh ee aad ii samayseen. ilaahay baa mahad iska leh. walaalayaal, waxaan mar kasta ahi ambogaadinayaa cadceedda, milicda, qoraxda aad u soo baxdeen si aad u soo dhowaysaan walaalkiin. waan bogaadinayaa jazaakum ullaahu khayr, allah idin sharfo insha allahu tacaala. amiin amiin. waan idiin imid, wakhti badan baan yeelan doonnaa, kulamo badan baan qaadan doonnaa, waan idin la joogaa. saan walaalayaal horay u shaaciyey, waxaan ahay musharax u taagan aqalka hoose ee doorasho deegaankeedu u yahay gobolkan aan joognay Nugaal insha allahu tacaala. waxaana rajaynayaa cid allaale iyo ciddii ku shuqul leh oo deegaanka iyo madaxda isimada odayaasha dhammaan cid allaale iyo ciddii maqaamkeeda leh waan kala xaali doonaa, waana u tegi doonaa. shaqadina shaacin bay ahayd tii hore, insha allahu shaqadii hadda ayay bilaaban doontaa. guul iyo gobonnimo ayaad ii rajaynayaa. cabdiwali cagaarana tv ga iyo raadiyaha s b c garow. aqoonyahanad yurub timir waabirihi ayaa magaalada boosaaso kaga dhawaaqday inay tahay musharax u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka soomaaliya, siduu warkaasi nagu sii faahfaahinaya wariyaheena yuusuf maxamuud yuusuf. yurub timir waabiri oo ka mid a gabdhaha aqoonyahanada ah islamarkaana wadata shahaadada waxbarasho ee master degree ayaa magaalada boosaaso kaga dhawaaqday inay u sharaxan tahay xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka soomaaliya. sidoo kale waxay muddo la shaqaynaysaa hay-ado caalami ee weliba kuwa samafalayaala, sidoo kale waxay tababaro aqooneed ay u fududaysay inay waxbarasho online ay ka qaataan jaamacad ku taala dalka Mareykanka. gabdho ku kala sugan Puntland, Somaliland iyo weliba Muqdisho, kuwaasoo dhowaan qaadan doona shahaadadooda. yurub timir oo ugu horeyn ka hadlaysay xafladda ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda ayaa sheegtay in haddii ay ku guulaysato xildhibaanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya inay si gaara uga shaqayn doonto arrimaha bulshada. anigu waxaan ahay master degree oo human resource management ah, bachelorkayga waa business administration. waxbarashada anigu markaan imi accountant iyo waxa iyo finance iyo specialist iyo marketing umaan dhaqaaqin. waxaan isiri Soomaaliya xaggee maanta ay ka liidataa? markaan soomaali lahay gebi ahaan soomaaliyaan ka hadlayaa, soomaaliya waxbarashadaan ka liidanaa, ama rag ahaado ama dumar ahaado. haddii ilaa iyo calfoona xildhibaanimada helo, albaabadeedu waa idiin furan yihiin. waxaan soo qoray gabdho
aan rabo inaan u toobaro neeriska oo online ku qaadanaya because anigu fayn tagi maayo xamar baan joogaa jaamacadda ay training ka qaadanayaan waa jaamacad Ameerika ku taalo Maryland yiraahdo waxaa jirta gabdha 16 ah oo ileen xildhibaannimadii markaad maaragtay doonaysid waa inaad noqotaa qof dadko dhan u wada siman yihiin waan kala qaybiyey waxaan kala qaybiyey Puntland 5 Soomaaliland 5 Muqdisho 5 gabdhahaas waxay igu egtahay November 8 training koodii shahaadada waxaa looga soo diray Amerika anigu waxaan waa nasiib haddaan guuleysto waxa ugu horeysaan focuska saarayo waa dumarka waxaan ballan qaadayaa koow horta waxaa la qofka gurigiisa markuu qurxado guri kala qurxiyaa deegaanka ka soo jeedo u fayn isbitaal hooyada iyo dhallaanka ah ismada dhaqanka Puntland aqoonyahanno dhalinyaro haween iyo waliba marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay Puntland ayaa Yurub u rajeeyay in ay ku guuleysato xilka ay doonayso maanta waxaan leenahay Yurub hambalyo soo dhawow shakhsi ahaan aanu wax soo dhaweynaya war gabadha loo tanaasulo maadaama ay gabar tahay oo yaa lala tartamay adeer waan ku soo dhaweynaynaa إن شاء الله تعالى صندوقه وحكوري دي دونانا وإهل كاغي نصيب كاباد نقبتا إن شاء الله تعالى ورقبدو بقولك وصودنا هذا الآن ترتيب أقول إذن يورب يورب إلهي أكوه قولوا يو مركا وحن ليه هاي ورهره ووصا ركتاني حلبان نحرقه مركا وحسي سانقبادا حلبان يورب مشرح يورب إن شاء الله تعالى فوت كالسيو loon codayo xildhibaanay noqoto ragga waxaan ka codsanayaa fadlan waydan baryayna waxa idin dhex taagnay waa gabar ilaa iyo maalinta maamulo dhisay baad soo haysateen xilka ha loo ogolaado gabadha maanta xildhibaanimada markan boosaskan waxaan rajaynaynaa inaad nagu sharaftaan bal markan tijaabisaan in badan gabar baa wax maqashay oo maqasheen bal markan yurub booskan ha loo dhiibo ha la arko waxaan aad u qirayaa inay ka mid tahay gabdhaha kuwaalatiga leh oo waxbartay ee reer Puntland waxaan ku faraxsanahay inay maanta beel miisaan leh u sharaxan tahay wuxuu ku fiicnaan lahayd malaha inay beesheeda tahay runtii xubnahan soo geli lahaa waxaana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba taageeraynaa gabadha aqoonyahanada ah haddee maandhay waa kula dardaarmaya xildhibaanimadii miiskay kuu saaran tahay oo intaas oo dhan baaba garatay sababtoo ah cod inta ka badan bay helayd xataa 300 haddii lagii dayn lahaa yuusuf maxamed SBC boosaas musharax xildhibaan shaakir maxamed guuleed ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada buuhoole sidoo warkan marka la nagu sii faahfaahinayo wariyaheena cali dagtar ni waa duleedka bari ee magaalada buuhoole waxa maanta soo dhaweyn aan horey la warag lagu sameeyay musharax xildhibaan dawladda federaalka ee Soomaaliya shaakir maxamed guuleed soo dhaweyntiisa waxaa qayb ka ahaa oo ka qayb galay ciidamada daraawiishta Puntland uqaasha iyo waxgaradka deegaanka buuhoole bahda isboortiga uurada haweenka dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka buuhoole shaakir ayaa markuu halkan soo gaaray wuxuu salaan la dhex qaaday waxgaradka deegaanka buuhoole dhammaan dadkii halkan ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka deegaanka buuhoole ayaa halkan ka hadlay oo musharaxa ku soo dhaweeyay shaakir maxamed xaaji guuleed oo u sharaxan xildhibaanka dawladda federaalka Soomaalida waxaan leenahay shaakirow soo dhawow dadkaagii ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow magaaladaadii aad ku dhalatay ku soo dhawow waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan waxaanu kugu barbar taaganahay xilka musharaxnimo ee aad u taagan tahay waanu kugu taageeraynaa waanu kugu soo dhaweynaynaa ku soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow dadkaagii ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa xilka inuu kugu khayro oo uu kuu fududeeyo baanu ilaahay kaaga baryaynaa maanta bannaanka u taaganahay oonu si sharaf iyo quruux iyo maamuus ku dheehayahay u soo dhaweynaynaa shaakir maxamed guuleed
حلبانكا فدرالكا كشرحان إلى هاي وحن كبريين إلى هاي وفرد يا حلكا أو كونو كو أسطرة أنغنا يا هاي وحن كبريين ياكينا أفعين إلى هاي نغدقو سوانواو ميسر كان كون قبطي إيا بغرأي واتي مراشد آيا إيا بنان تادو أنت على هاي بغرد مبتورتو بشارة من كوسيدا شاكرا وكودو آيي ee dadalka badi shaakira uu ku duuleeyay ee dadnimada uu shaakira uu ku duuleeyay ee danteena gara shaakira uu ku duuleeyay ee duruufta ee inta sharafteeda dan wadognay deegaankan waxaan jeclaan ribood yar kaasiyo maanta ma isurta gasheen hadaan intan in ka badan ama ku dhiman ama ku dhaawacmin inaad timaado sidaan ognahay waa meesha kaliya maanta musharxiintu ay imaanayaan waa meesha kaliya maanta lagu soo dhaweynayo sool sanaag iyo cayn markaan ka soo qaato waxaan leenahay xilka aad maanta doonayso inaad halkan timaado wuxuu ku ismay oo ku sabab noqday 300-400 oo rag iyo dumar arday leh macalin leh waalid leh sheekh leh oo ku geeriyooday inaad xorriyadda ku timaado maanta intaa kadib waxaad ka warqabtaan dalkeenna inuu geli doono doorasho doorashada waxaa lagu xulan doonaa qofkii idin matali lahaa qofkii idinka idin matali lahaa Soomaali xadda aad ku leedahay in la idin soo dhicin lahaa qofkaasi waxa uu noqon doonaa qofka maalinta uu tago doorashada noqon doonaa idin soo dhiciya ama mid isagu dan u leeyahay xamar u fariista anigu ma noqorayo ab iyo isna toona uma lihi in degaankayga aan ka dhunto waxaan idin ballan qaadi doonaa haddii kursiga aad ii dooratan in wax allaaliya wax xuquuqda dawladda federaalka idin kaga maqan hadday noqon lahayd caafimaad waxbarasho biyo xukun intaba inaan idin istaago oo u qubo oo naftayda aan u geliyo riski waad tihiin muqdisho meel saaran maaha doonayo inaan noqdo qof intuu muqdisho iska fadhiya oo telefoonadeedii ka dinsada waxaan ku dirqayaa madaxweynaha markaa jooga in xuquuqdiina gaarka idin siiyo waad ogtihiin dalku kala guur buu ku jiraa wadahadallaha soomaaliland iyo soomaaliya wada gelayaan xuquuqdeennu ma cadda xuquuqdeennu ma cadda xaggee baynu ku dambayn doonnaa waxaynu nahay sidai farmaajo inooga aamusay marka ma doonayno inaynu meel cidlaa ku soo dhacno waftiga uu hogaaminayay xildhibaan musharax shaakir maxamed xaaji guuleed ayaa ugu dambeyntii loo soo gelbiyey magaalada buuhoodle waxaana arkayay gaadiid aad u fara badan iyo dadweynaha deegaanka buuhoodle oo tubnaa wadooyinka soo gala waa cali cismaan saaran jar wararka raadiyaha telefishinka s b c magaalada buuhoodle xarunta gobolka cayn dufcaddii 20-aad ayaa ka qalin jabisay jaamacadda admas ee magaalada hargeysa sidoo warkaasi nagu sii faahfaahinayo wariyaheenna maxamed faarax oo maade munaasabadani oo ahayd mise heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabinayeen boqolaal arday oo ah dufcaddii 20-aad oo ka qalin jabiya jaamacadda Armas ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo ay ka mid yihiin wasiirro wasiirro ku xigeeno iyo sidoo oo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday xisbiyada mucaaridka ah iyo marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyay ujeeddadeeda gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Armas ee magaalada Hargeysa and the world is saying congratulations. Indeed, Ambelio. You must be proud of your being a graduate of Admas, because it is the only Ethiopian university that has been the permission to work at Odessa. In a sense, the Odessa branch is fully accredited by Mr. President, I present the candidates for Master of Science degree in Accounting and Finance, Master of Science degree in Development Economics, and Master of Arts degree in Projects Planning and Management. Based on the recommendation of the School of Graduate Studies and the approval of the Academic Commission of Hargeisa Campus and the final approval of the Senate of Admas University, I would like to confer upon you
pending the verification of all official documents. Your master's degree that includes all the rights, privileges and responsibilities of same degree. Sida oo kale yana waxa halkaas ka hadlay xubno kamid ah golaha wasiirada ee Soomaaliland xisbiyada mucaaridka ah iyo sida oo kale aqoonyahan kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi iyaga oo u hambalyeeyay ardaydan ka qalin jabiyay jaamacadda Armas. Iyo macallimiinta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guleysta, guleysta. maanta halka aynu taaganahay iyo halkii laga soo bilaabay Soomaaliland waxa maanta waajibi nagu ah dad salaamaynu nahay inaynu ilaahay ku mahadnaqno quruxda iyo wanaagga iyo aqoonta iyo dalkeenu iyo xaqna iyo ardaydeenu iyo jaamacado waddanka gobol walba ka soo baxaysa. waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarada maanta halkan ka naga jabisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda waqtigii yaraay ay soo geliyeen ee shaqadaasi ay soo wadeen. waxbarashadeenna run ahaantii sare ama high educationku maanta heerka ay soo gaadhay halka ay maraysaa ammaan bay run ahaantii mudan yihiin. dadka gacanta ku hayaa hawl badan bay geliyaan, duruuf adag bay ku shaqeeyaan, xaalad adag bay ku shaqeynayaan. waxaan hambalyeynayaa marka horeysa dhalinyarta ka soo baxday dalka jaamacadda iyo waalidkii ka shaqeeyay, waxaan aad u mahadcelinayaa. maanta waxaa loo baahan yahay doorasho ka gelina. doorasho aan gelina waxaa rabnaa inaan cultural revolution sameyno, dhaqankeenii xumaa ee tolay inaan bedelnaa dowladna. waxaan ku xigsiinayaa waalidka, weliba hooyooyinka ubaxa quruxda badan soo saaray. waxaa kale hambalyada leh maanta ubaxeenaa qurux badan ee qalan jabisay. waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliland haddaad rabto inay noqoto Soomaaliland ka aad doonayso, adiga ayay kugu xidhan tahay. hadba waa intaa dadaal geliso. adaa wax u bartay, adaa u qalin jabiyey, adiga haddii aad waxbaratay oo waxbarashada ku qurxisay, adiguna waa inaad noqotaa qofkii Soomaaliland qurxin lahaa. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu gudoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Armas, iyadoo sidoo kalena munaasabadaasi jaysooyin lagu gudoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay. maxamed faarax cumaade, wararka warbaahinta SBC Hargeysa. agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka Soomaaliland ayaa xilkii la wareegay, siduu mar kale warkaynagu sii faahfaahinay wariyaheenna maxamed faarax cumaade. munaasabadani oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay agaasimaha cusub ee wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland ee u dhowaan soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal kala duwan iyo sidoo oo kale marti sharaf kale oo lagu soo casumay munaasabadaasi. waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo soo dhaweeyey agaasimaha cusub, sidoo kalena kii hore sagoontiyey marti sharafti halkaasi lagu soo casimay qaar ka mid ah oo ay ugu horreeyeen xubno ku hadlayey magaca agaasime waaxeedyada wasaaradda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ee munaasabadaasi lagu soo casumay, iyo hay-adaha la shaqeeya hay-adda khayraadka biyaha ee Soomaaliland. waxaanay soo dhaweeyeen agaasimaha cusub sunaha dowladda ayna faraya inuu ahaado xilku xadhigisudhii axmedna waxaa la geeyey wasaarad kale oo aynu aad isugu shaqo dhownahay. waxaan aad ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo xafladan xilka lagu kala wareejinayo labada agaasime. waa xaflad muhiima oo mar walba aynu ku barano xilka qofka cusub ee agaasimaha cusub ee la wareegaya iyo agaasimaha tegaya. inta badan wasaaraddan waxaa la dhahdaa waa wasaarad farsamo oo qof farsamo yaqaana baa ku haboon. agaasimayaasha kii horiyo kan ka hore waa taasi aad baa loo amaalay. anigu ka cusub baan aqaanaa, aad isu naqaanaa. waxaa la yidhi raggu waa saddex, waa curiye iyo shaqaale iyo dayace. dayaca waa ninka wixii loo dhibay dayaco waynu wada naqaanaa. shaqaalena waa ninka ku fillaada waxa loo dirto, curiyana waa ninka ku kordhiya wixii loo dirtiyo wax kalaba. maxamed xasan diriira waa aqaana, waa curiye. runtii labada agaasimo guudba
ده وحنا كود الجرا سكتر كأجسامي شقود منا أصحاب هراء أيانو هين أبتني منا ودر تهاي منا شقده يه مسؤولية ده يحلكه نكي يجلو وريجي أحمد أيان كوريجي وزارة هرمري تبيع ويان بركة إن شاء الله وزارة دنا ووزارة هالبولة وقرنكا ووزارة ها أمي همسن يعني دتك إنه يمجتمعين الرسول ما لعاني في هالسنين شقده يا أذيك أمضى الرسول ما لعنو حيصو رنتي أذن وفرح سنة المناسبة دن إن المنطقة سوق يبقله ودعوا يا همبليين أجسامي جودة هريد لسبوتين أيو يا جسامي جودة عثمان يسود وينينو رنتي ناني نا جسامي جودة هريد ميل فوق لجوس سبوتينه وسعرهم كله وسعر ده قرن كاو تجي مرك كواد محمد حسن دير المحمود أذن سود وينيا محمد وناجا وحوا ما أنت هلكن وتيه وجا وحوي يانون een isagoo u xil saaran tayeynta iyo toosinta iyo talabixinta iyo hagaajinta qarankeena sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha xilka wareejiyay Axmed Cabdi Ismaaciil oo ka hadlay waxyaabaha uu qabsomay intii uu xilka hayay qaar kamida waxaan noo suurta gashay inaan fulino mashaariic ee qodis dhaamam aan qodmay 13 iyo 4 ceelo kuwa dhaadheer 28 ceelasha gaagaabana iyo biyagelin ku sameeyney 82 deegan oo ka tirsan Soomaaliland waxaan dhameystirnay shuruucda wixii qabyanaga aha iyo qorshayaasha oo ka kooban 10 document waan ku wareejin doono agaasimaha cusub ee Maxamed Dirir waxaan wax ka bedel ku sameeynay cududa shaqaalaha oo runtii wasiirku xog badan u saaray tirada marka shaqaalaha ay hore noogu taalay waxaan u gaarsiinay inaan ku kordhino 173 agaasimaha cusub ee xilka la wareegayay Maxamed Xasan Dirir oo isna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday shaqaalaha iyo sidoo oo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani ka soo qayb galay inay ugu duceeyaan xilkaani cusub ee loo magacaabay sidaa darteed waan idin ka wada dareen duwanahay waxa laga yaabaa munaasabadu inay farxad u badan tahay laakiin anigu culays baan dareemayaa culayskaas wuxuu ka imanayaa waxa ii muuqata awl hore qof iska xora danihiisa wataan ahaa maantase hooyada ku haraaday Soomaaliland meel kasta oo ay tahay iyo geedka u baahan in la waraabiyo iyo xayawaanka u baahan iyo shimbiraha u baahan inay cabaan mas'uuliyadoodi baan maanta hayaa ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Soomaaliland Maxamed Muuse Diiri oo halkaas ka hadlay ayaa soo dhaweeyay agaasimaha cusub sida oo kalena waxa uu amaanay agaasimihii hore oo halkaas ku sii sagantiyay ku fadhida noloshii aadamaha xayawaanka xoolaha dhulka dhirta wax kasta oo noolaa ilaahay abuuray ayadaha ilaahay bay ka mid tahay inuu dhulkan marka uu dhinto uu nooleeyo muxuu ku nooleeyo waa biyo waa waciida haddaanu nooleyn inta kamuu soo baxeen ciidda aynu arkayna ee cawlan daa kama soo baxeen ilaahay baa nooleeyo ku nooleeyo biyo ilaahay wuxuu sheegay biyuhu inay yihiin nolosha maxamed faarax cumaade wararka warbaahinta s b c hargeysa gebi ahaanba daawadayaalinta waxaa ku eeg warkii caalamku ka daawanaysan telefishinka s b c waxaadna socodsiinaysaa anigoo nafsi cabdilaahi qornaha warkan warka xigeenta ku kulmi doono anigii dhammaan baahda s b c waxaan taga tagnaa sidaas iyo aman allah